kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idin haya Fagaare Production waxana kamida wasiirada xukuumadda Raysal Wasaare Khayre oo degdeg loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya maxay tahay sababtu shuruudo adag iyo lacag aad u badan oo lagu xiray musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dani oo safar degdeg ah ugu baxay magaalada Nairobi kadib heshiiskii Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo ku amray Raysal Wasaare Roble in si dhaqso leh uu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada ciidamada dawladda oo dilay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa hoobiyeyaasha Uhuru Kenyatta oo diiday in Mareykanka ay duqeyn ka geystaan gudaha dalka Kenya wararka caalamkana waxaan idin haynaa madaxweyne ku xigeenkii Mareykanka oo laga helay astaamo muujinaya xanuunka COVID-19 xilli madaxweyne Trump xanuunkaasi laga helay intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idin haya Fagaare Production imikana u diyaar garoba iyagoo dhameystiran. Aan ku bilaabay si hayaasha wasiirada xukuumadii dhacday ee Khayre ayaa looga yeeray filla Soomaaliya iyadoo ay jirto guux ku saabsan in Raysal Wasaaraha cusub uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa amarka loogu yeeray balse waxaa la fahamsan yahay in loogu yeeray arrimo ku saabsan soo xulista xubnaha cusub ee xukuumadda iyadoo qaarkood la soo celin doono halka qaar kalena la sheegayo inaanay soo laaban doonin xubnaha soo laaban doona waxaa loo badinayaa inay ka mid yihiin Raysal Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar, Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, Wasiirkii Warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, Wasiirka Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan siyaasiyaasha golaha wasiirada Soomaaliya wasiirada baxaya waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka wasiir Sabriye ku xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda xildhibaan Ismaan Daalo iyo qaar kale u yeerista wasiirada ayaa ku soo aadeysa xilli la soo saaray habraac rasmi ah oo ku saabsan doorashada soo socota taas oo shaqadeeda la bilaabayo bartamaha bishan waxaana loo baahan yahay in xukuumadda cusub ay udub dhaxaad ka noqoto hawshan warar soo baxaya ayaa sheegaya in lacag badan iyo shuruudo la duldhigay xildhibaankii u tartamaya golaha aqalka sare iyo golaha shacabka shirkii xarunta filla Soomaaliya uga socday madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedyada ayaa lagu go'aamiyay shuruudaha laga rabo musharaxiinta xildhibaanimada u tartamaysa ee labada aqal sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo saaray shuruudaha laga rabo ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanadaasi kuwaasi oo ka kooban 8 shuruudood shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa labada aqal ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada aqalka sare laga rabo lacag dhan $20,000 oo diiwaangelina halka kuwa aqalka golaha shacabkana laga rabo $10,000 hadaba shuruudaha sidoo kale laga rabo waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed u dhashay dhimirkiisuna uu dhan yahay da'diisuna ka yareen 25 sano aan xuquuqdiisa muwaadinimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5 sano ee ugu dambeysay uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waaye aragnimo u dhigmata inuusan ka tirsanayn ama wax xiriir la lahayn kooxaha argagixisada inuu haysto waraaqda dambi la'aanta ee hay'adaha dambi baarista CID ee dalka musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee gudiga doorashooyinka lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000 Mareykanka ah musharax kastaba lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka golaha shacabka waxay noqonaysaa $10,000 musharax kasta lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celin doono inuu yahay Soomaali kana tirsan yahay beesha kursiga ku heshay nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 in da'diisu aysan ka yareyn 18 sano in miyirkiisu caafimaad qabo una awood u leeyahay inuu codayn karo inuu fahamsan yahay mas'uuliyadda doorashada inuusan musharax u ahayn labada aqal midkoodna in aysan maxkamadi ku ridin xukunka ma dambaysa ee fal dambiyeed lagu mutaysanayo xabsi 5 sano u dambeysay inuusan hayn xil siyaasadeed waqtiga doorashada inuusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa safar degdeg ah ugu baxay magaalada Nairobi kadib heshiiskii Muqdisho Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan
مدحنا مامل كبنت لان سعيد عبد الله هدنا يا مانتا وأم ببحي مجالد النيروبي يدل ككينيا سيد لجوشة عية ورقرال وكسو بحي حفيز كيسا مدحنا دنا يا مدبل عكوس جنا مجالد مقدشو هل كسو يدورد الدحي مدحنا يا شمامل قبل جد كوجارين يا شيسكو آدم دورشوين ككوسو فول كلا دلكا وحنا شاعية إني يقول كوسو دمعذين وحولبا أولو يمد مجالد مقدشو sidoo kale isbeddelka yar ee ku yimid doorashadan oo wax yar ka duwan midii la qabtay sanadii 2016kii ayuu ku sheegay inay yihiin duruufo laga fursan waayay waxa la qeexay hab walba oo ay noqon lahayd doorashada soo aadan qaabka loo soo dooran doono xilibanada labada aqal gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha waxa dheeriga ah waa 100 ergo ay dooranayaan xilibanada ee labada goobood ee laga dhigayo kuraasta 15 Oktoobar ayay bilaaban doonaan doorashooyinka iyadoo aqalka sare laga bilaabi doono waxaana la soo afjari doonaa horaanta bisha Febraayo 2022 markaas oo madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona dalka la dooran doono faafayn dheeri ah laga ma hayo sababta dhabta ah ee uu aaday magaalada Nairobi madaxweynaha Puntland iyadoo ay jirto waxyaabo madmadow ah oo u dhaxeeya labada dal waxina Kenya ay sugeysaa isbeddelka dalka ka dhacaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland oo dib ugu laabtay maanta magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka ee maamulkaasi kadib muddo bil ah oo Muqdisho ku sugnaa wafdiga madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam ayaa markay gaareen magaalada Kismaayo waxa soo dhaweeyay labada madaxweyne ku xigeen wasiirro xildhibaano iyo masuuliyiin kale Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe maalmihii dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoo u joogay arrimo la xiriira doorashada taas oo xal laga gaaray nooca ay noqon doonto iyo goorta iyo sida rasmiga ah ee doorashadu u bilaabanayso habeenkii xalay ahaa waxa lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa diiday in Mareykanka ay duqeyn ka geystaan gudaha dalka Kenya markale Muuliid Haaji Cabdi madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay sida ay uga falceliyeen dalabka ka yimid dawladda Mareykanka kuna saabsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab Kenyatta oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnaba ogolaan doonin in ciidamada Mareykanka ay gudaha wadankooda ku duqeyaan ururka Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay halis ku tahay wadamada bariga Afrika Kenyatta wuxuu sheegay in wararka sida xanta ah ay u baahinayaan in ciidamada Mareykanka ay doonayaan inay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha wadankooda iyagoo beegsanaya ururka Al-Shabaab aysan marnaba ogolaan doonin hadii dalabkaasi la horkeeno waxana hadalkiisa ay u muuqanaysaa inaysan weli jirin dalab rasmi ah oo kaga yimid xukuumadda Washington sidoo kale warbixinta uu baahiyay TV-ga laga leeyahay wadanka Faransiiska ayaa qiraysa inaysan dawladda Kenya weli go'aan ka gaarin waqtiga ay ciidamadooda ka saarayaan gudaha Soomaaliya si kastaba wargeyska laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa si xan ah u soo dusiyay dhawaan damac ku jira dawladda Mareykanka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab balse ma jirto warbixin rasmi ah Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Al-Qaacida wixii ku xoogan yihiin koonfurta Soomaaliya waxayna sidoo kale dhibaatooyin ka geystaan wadamada deriska la ah Soomaaliya gaar ahaan wadanka Kenya ciidamada dawladda ayaa dilay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa hoobiyeyaasha talyaha ururka 143 ee ciidanka xooga dalka Ahmed Xasan Siyaad oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay shabeelada hoose lagu dilay sarkaal Al-Shabaab muhiim u ahaa dhame Ahmed Xasan ayaa sheegay in sarkaalka la dilay ee ilaala la socotay ay ku sugnayeen deegaanka Bariire ee gobolka shabeelada hoose isla markaana ciidanka fuliyay weerarka ay heleen xogtooda sarkaalkan la dilay waxa uu taliska militariga Soomaaliya ku sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada hubiyasha loo adeegsado ee ka dhaca gobolka shabeelada hoose ee maamulka Koonfur Galbeed talyaha ururka 143 ee ciidanka xooga ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalka iyo 16 kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka shabeelada hoose magac sarkaalka la dilay waxay dawladdu ku sheegtay Abu Nuur Muqtar oo ku magac dheeraa Gaabshe saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in ninkan uu muddo u qaabilsanaa Al-Shabaab tuurista hubiyasha Al-Shabaab weli kama aysan hadlin howlgalkan maalmihii la soo dhaafay gobolka shabeelada hoose waxa ka socday howlgal ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi wararka caalamkana waxaan idin haynaa madaxweyne ku xigeenkii Mareykanka Mr Mike Pence ayaa wararku waxay sheegayaan in saacadihii la soo dhaafay uu ku jiray karantiil ku aadan xanuunka COVID-19 kadib markii madaxweyne Trump iyo xaaskiisa laga helay xanuunkaasi afayeen u hadlay madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa uu ku sheegay war qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka in madaxweyne ku xigeenka laga waayay xanuunka corona aroortii hore maanta oo jimca ahayd ayaa waxa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Mr Mike laga helay wax weeg astaamaha COVID-19
waxaa kale oo kamid ah dadka xanuunkan looga baqay inay qabaan haweeneyda madaxweyne Donald Trump dhawaan u magacaabay inay buuxiso boos ka banaana maxkamadda sare ee dalkaasi Mrs. Amy Coney iyadana waxaa lagu soo warramayaa inay ka badqabto COVID-19 waata daawadayaal waa naga inta warkii aad ka daawaneysan Fagaar Production waad ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warkayaga fadlan hadaan nagu cusubtahay nagu soo biir subscribe na dhe barta YouTube ka aan ku leenahay ee Fagaar Production sidoo kale waxaan nagu soo booqan kartaa barta Facebook aan ku leenahay ee Fagaar Production inta ka horeysa nabadgelyo.